Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamida Fahad Yasiin oo erga uu kamid yahay Cabdi Qaybdiid uu diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si loogu fasaxo kursiga golaha shacabka ee uu dhawaan ku guuleystay maamulka gobolka Gado oo warka soo saaray doorashada 16ka kursi ee taala magaalada Garbahare cadeeyayna inaysan wax wada shaqeyn la lahayn Axmed Madobe afayankii xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallim oo dalka dib ugu soo laabtay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeeddada kulankaasi isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo ogolaaday in ay la hadlaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dane si loo dhameeyo xiisadda magaalada Boosaaso qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna u haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka le ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay sidii horudhacba aad ku daawateen madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa erga u dirsaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si loogu qanciyo in uu fasaxo kursiga golaha shacabka ee uu dhawaan ku guuleystay Fahad Yasiin kaasi way diidma xoogan kala hor yimaadeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal Fahad Yasiin ayaa go'aansaday in xubnaha iska ag dhow yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu erga ahaan ugu dirsado ka gadaal markii uu ku guuldareystay isku daya dhowraha uu ku doonayay in uu ku sharciyeysto kursiga dhowaan uu ka soo qaatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho maalin uun kadib markii lagu doortay magaalada Baladweyne ayaa durbadiiba bilaabay dadaallo uu ku doonayay inuu ku kala furfuro guddiga doorashooyinka heer federaal si qaarkood ay ugu hor yimaadaan go'aanka guddoomiyaha guddigaasi uu ku hakiyay kursiga hoba 86 ee uu ku soo baxay Fahad Yasiin laakiin se isku daygaasi ayuu si cad ugu guuldareystay isagoo haatana dareemay inuusan xal kale jirin ilaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu qanciyo inuu faraha ka qaado kursigaasi uu magaalada Baladweyne ka soo qaatay Fahad Yasiin ergada uu diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay la taliyaasha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Senator Dhagdheer iyo Dhagey kuwaasi oo la kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si ay uga dhaadhiciyaan in uu faraha ka qaado kursiga Fahad Yasiin ee xub 86. Fahad Yasiin ayaa marka hore kulan gaar ah la qaatay saddexda xubnood ee erga ahaanta uu ugu diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana uu ka dalbaday inay kala hadlaan ra'iisul wasaaraha si loo sharciyeeyo kursiga golaha shacabka ee uu ku guuleystay waxaana intaasi kadib Cabdi Qaybdiid iyo xubnihii kale ayaa baareen xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyagoo la sheegay inay u gudbiyeen dalabka la xiriira in la fasaxo natiijada kursiga Fahad Yasiin wararka qaar laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa tibaaxaya in Roble uu si cad ugu gacan sayray soo jeedinta xubnahaasi erga ahaanta ugu yimid isla markaana uu wacad ku maray inaan la aqbali doonin qaabka uu ku soo baxay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya isagoo sheegay inuu doonayo in kursigaasi golaha shacabka uga dhuunto gabood faliyo uu geystay intii uu xilka hayay ra'iisul wasaaraha ayaa u sheegay xubnaha erga ahaanta ugu tagay in isagu mas-uul ka yahay hanaanka doorashooyinka ee dalka
horeyna ugu dhaartay inuu san raalli ka noqon doonin wax istaba marin iyo boob lagu sameeyo kuraasta golaha shacabka iyo guud ahaan doorashooyinka oo dhan isagoo hoos ka xariiqay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay marqaati ka ahaayeen in kursiga Fahad Yasiin aan loo marin habraaci rasmiga ahaa ee doorashooyinka dalka sida la soo xigtay xubnaha uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi way aad iskugu dhow yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u ballamay kulan kale oo looga wada hadlayo arrintani kadib markii uu si cad ugu gacan sayray bilowgii kulankooda soo jeedinta ay ula yimaadeen Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa xilligani wajahaya walwal xoogan ka gadaal markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay laaleen natiijada kursiga uu ka soo qaatay magaalada Baladweyn kaasi oo la sheegay in dhaqaale gaaraya malaayiin doolar uu ku bixiyay Fahad Yasiin sidii kursigaasi isaga loogu xiri lahaa ama uu ugu soo bixi lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in guddigu ay ka hor yimaadeen natiijada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee la doortay kuwaasi oo laba ka mid ahi ay yihiin Koonfur Galbeed halka kursiga kalena uu yahay kan lagu doortay magaalada Baladweyn ee uu ku soo baxay Fahad Yasiin Fahad Yasiin oo xilligani dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyay dhacdooyin aan wanaagsanayn oo la sameeyay intii uu haystay kursiga taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana haatan doonayay inuu ka hoos galo jarimooyinkaasi xasaanadda kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha Gra TV ayaad la socotaan maamulka gobolka gado ee koonfurta wadanka ayaa war ka soo saaray doorashada 16 kursi ee ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 12aad lana qorsheeyay in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Garbaharay ee caasimadda gobolka Gado guddoomiyaha maamulka gobolka Gado mudane Axmed Abuule Greed oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa ka hadlay doorashada 16 kursi ee taala magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gado kuwaasi uu hareeyay muran xoogan oo u dhexeeya Fila Soomaaliya iyo maamulka Axmed Badoobe Buule ayaa shaaciyay in mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada kuraastaasi ay saaran tahay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Roble waxaana uu tilmaamay in isaga looga baahan yahay in doorasho xalaal ah uu ku qabto magaalada Garbaharay ee gobolkaasi dhanka kale waxa uu hoos ka xariiqay guddoomiyuhu in aysan aqbali doonin boob uu maamulka Axmed Madoobe ku sameeyo kuraasta taala magaalada Garbaharay ee gobolkaasi Ra'iisul Wasaaraha isaga ayaa ah guddoomiyaha doorashada isaga laga rabaa in Garbaharay ay doorasho ka dhacdo isaga laga rabaa in 16 kursi ee Garbaharay uu geeyo ayuu u sheegay warbaahinta guddoomiyaha gobolka Gado guddoomiyaha maamulka gobolkaasi oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taala degmada Garbaharay waxaana uu xusay in doorashadu ay ku dhici doonto qaab xor iyo xalaal ah waxa uu tilmaamay in dhankiisa kalsooni 100% uu ku qabo in doorashadu ay ka dhacayso magaalada Garbaharay isla markaana uu aaminsan yahay in ay ku qabsoomi doonto qaab xor iyo xalaal ah sida uu hadalka u dhigay dhanka kalena guddoomiyaha ayaa hoos ka xariiqay in iyaga haatan aysan wax wada shaqeyn la lahayn maamulka uu hoggaamiyo Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo isla markaana cidda la doonayo inay wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaasatan Ra'iisul Wasaaraha annaga iyo Axmed Madoobe shaqo iskuma lihiin horey ayaan kugu sheegay Ra'iisul Wasaaraha ayaa laga rabaa inuu wax isku raadiyo ayuu ku yiri markale hadalkiisa guddoomiyaha gobolkaasi hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maamulka Jubaland ee xaruntiisa ku meel gaarka ahi ay tahay magaalada Kismaayo ku dhawaaqay in aysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbaharay ee gobolka Gado taasi way uga sii dartay caqabada ka tag waxaana sidoo kale hadalkani uu imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble
isla markaana hoggaaminaya hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo waxgaradka gobolka Gedo iyagoo ka wada hadlay doorashada 16ka kursi ee taala magaalada Garbaxare. Odayaashan ayaa la sheegay inuu yeeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si looga gudbo caqabada hortaagan qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Garbaxare, kuwaas oo ay isku haystaan aan Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan odayaasha dhaqanka iyo Ra'iisul Wasaare Roble ay gaareen isafgarad la xiriira doorashada 16ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Garbaxare iyo qaabka loo wajahayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Afayeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Ibraahin Macallimow oo xaalad caafimaad loogu qaaday kol hore dalka Turkiga kadib qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay dalka iyadoo si diiran loo soo dhaweeyey. Macallimow oo laga soo dhaweeyey kadib dhaawacii soo gaaray ayaa waxaa garoomka Dancadde ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo bahda saxaafadda. Afayeenka xukuumaddu hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa la ilmeeyey garab istaagga ay u muujisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amray in degdeg loogu qaado caafimaadka dalka dibaddiisa guud ahaan gaar ahaan waddanka Turkiga. Muuqaalka Macallimow oo xambaarsanaa dareen farxadeed ayaa ceshan waayey ilmada markii lagu soo dhaweeyey Muqdisho, waxaana sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee u duceeyey kadib dhaawacii ka soo gaaray qaraxii laguna beegsaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa qaabilay Macallimow, waxaana uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu ka bogsaday dhaawacii soo gaaray, isaga u rajeeyey in uu ku guuleysto dadaaladiisa uu ku doonayo inuu dalkiisa ugu adeego. Imaashiyaha Macallimow ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya baarlamaanka 12-aad isaga oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Weerarka lagu dhaawacay Macallimow oo dhacay 16ka bishii Janaayo ee sanadkani ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab, waxaana isku qarxiyey nin isku soo xiray walxaha qaraxa xilli uu la socday gaarigiisa magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahin Macallimow oo horey wariye u ahaa ayaa ka badbaaday weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay ka soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Waa tahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cirro, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeeddada uu daaranaa kulankaasi. Ogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweyne Biixi iyo murashaxa Cabdiraxmaan Cirro, isagoo tilmaamay inay ka wada hadlayeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliland ee la qorsheeyey inay dhacaan sanadkan 2022. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay jirto kala aragti duwanaan dhanka siyaasadda, ay ka wada hadleen labada mas-uul sidii loo anbaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka isla markaana loo yareyn lahaa khilaafaadka ka dhex jira xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ee Soomaaliland. Laakiinse warar kale oo ka soo baxay kulanka madaxweyne ee Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegayay inay ka wada hadleen arrimo qaas ah oo ay ka mid yihiin kuwa doorashooyinka Soomaaliland xilli uu jiro guuxa ku saabsan in xukuumadda Biixi ay doonayso inay dib u dhigto doorashada. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo murashaxa Cirro ayaa muddo dheer ku celcelinayay inaan la aqbali doonin in hal maalin lagu daro waqtiga uu sharcigu jireeyey ee doorashooyinka madaxtooyada. Kulanka oo ahaa mid uu dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu kaga dalbaday Cabdiraxmaan Cirro murashaxa xisbiga Wadani, oo ah markaasi ninka loo saadaalinayo madaxtooyada sanadaha soo socda, in xisbigiisu uu aqbalo dib u dhigidda doorashooyinka si xukuumadduna ay u joojiso furista ururada siyaasadda oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu ka dalbaday murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro
inuu ogolaado dib u dhigis lagu sameeyo doorashooyinka madaxtooyada maadaama xilligani xaalado kala duwan ay ka jiraan Soomaaliland oo ay ka mid yihiin abaaraha ku dhiftay ee guud ahaan deegaanada Soomaaliland laakiin se lama soo wareen in Cabdiraxmaan Cirro uu aqbalay soo jeedintaasi Roshaha xisbiga wadane Cabdiraxmaan Cirro ayaa muddo isxigxigta waxa uu ku celcelinayay inuu san marba aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka madaxtooyada isagoo durayay in habacsanaanta xukuumadda la xiriirta qabanqaabada doorashada waxaana dhinacyo kala duwan looga soo jeedinayay xukuumadda madaxweyne ee Biixi in eedeymaha ku saabsan in uu san jirin diyaar garow buuxa oo la xiriira qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliland waa tahay dhinaca iyo Puntland hadii aynu eegnaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare ayaa u yeeray isimada gobolka uu hoggaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse si xal looga gaaro xiisada ka dhalatay Maxamuud Cismaan Diyaano agaasimaha hay'adda BSF ta oo diiday inuu xilka wareejiyo kadib warqad uu soo saaray madaxweyne Dani Boqor Burhaan ayaa horay u jeeday inuu la kulmo markii madaxweyne Dani uu tagay magaalada Boosaaso hase yeeshee MK ayuu mar kale ka dalbaday madaxweyne Dani inay la kulmaan waana ay aqbaleen isimada uu ku jiro Boqorka ee si loo soo afjaro xiisada ka dhalatay dagaalkii December 2021 Boosaaso ku dhex maray ciidanka amaanka ee Puntland iyo ciidamada cadu ah agaasimaha BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa fuliyay mid ka mid ah soo jeedinta isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekedda Boosaaso laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaana lagu wareejiyay shirkad Puntland ay maamulkeeda wax ku leedahay Isimada ayaa sidoo kale soo jeediyay in Maxamuud Diyaano loo daayo xilka agaasimaha gaadiidka iyo ciidanka gaarka u tababaran ee BSF ta balse xukuumadda Puntland ayaa ku gacansayday dalabkaasi oo sheegtay intaasi ay ka hor imaanayso nidaamka dawliga ah iyo dib u habaynta ciidamada tan iyo markii uu soo baxay qoraalka isimada shanta ahaa ee uu hoggaaminayay Boqor Burhaan waxaa ka socday Boosaaso dhaqdhaqaaq iyo wada hadal u dhaxeeya isimada iyo maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Bare iyo xukuumadda Puntland dhinacyada ayaa raadinaya wada lagu gaari karo xal waara oo loo helo xaaladda magaalada ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso oo tan iyo bishii November 2021 uu ka taagnaa ismariwaaga ka dhashay isbeddelka lagu sameeyay hoggaanka ciidamada BSF ta Puntland maamulka Puntland ayaana wali ka jawaabin bayaankii u dambeeyay ay soo saareen isimada oo marka la eego qodobada ay ka duwanaayeen kii hore ay u soo saareen maalmihii dagaalku u socday kaasi oo madaxweyne Dani u ogolaa inuu wada hadal la galo si xal looga gaaro xiisada magaalada Boosaaso laakiin seexaalka ayaa haatan u muuqanaya in agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano aan la taaban doonin kursigiisa agaasimaha hay'adda BSF ta isla markaana qashinka lagu dari doono warqadii madaxweyne Dani uu soo saaray ee xilka uga qaaday ugu dambeyntiina faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka ahaan shiish ee duleedka wuqooyi ee magaalada Barcad dabka uu ka dhashay koronto ay isticmaalayaan ciidamada ayaa ku fiday qaybo badan oo ka mid ah saldhigga gaar ahaan baqaaro ay hubka ku kaydsanayeen ciidanka AMISOM wararka ayaa sheegaya in qaraaxyo xoogan ay sameeyeen rasaasta iyo hubka uu dabku qabsaday sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka dhacdadani ayaa keentay in cabsi xoogan soo wajahdo dadka deegaanka markii hore u maleeyay in la soo weeraray saldhigga ciidamada AMISOM sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goor dambe lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi uu geystay qasaare xoogan ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha AMISOM oo ku aadan dhacdadaasi dabka ah xaaladda ayaa haatan mid degan waxaana si caadi ah ku soo noqday dhaqdhaqaaqa deegaanka Hanshiish
oo ku yaala duuleedka Waqooyi ee magaalada Balcad wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas nabad galiyo.